أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوب تاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimada ee calaamada media fadlan aadan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada hadda qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog shir xasaasi oo filo Soomaaliya ugu socdo farmaajo iyo saddex maamul goboleed sidoo kale James Iswama ayaa kusoo biiray qorqor ayaa xal dacsi ugu tagay madaxdi hore ee dalka kadib markii madaxweyne farmaajo uu weerar culus ku qaaday aan ku bilaabay waxa maanta shirka bilowday madaxtooyada madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo ra'iisul wasaaraha xil gaarsiinta madaxda maamul goboleedada dalka galmud dhir shabeelle koofur galbeed ee gudoomiyaha gobolka Banaadir sida ay ogaatay warbaahinta waxa shirkaasi goobjoog ka ah wakiilada beesha caalamka oo ku soo biiray oo uu hoggaaminayo ergega qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswama waxaana looga hadlayaa arrimaha doorashada iyo xaaladda cakiran ee dalka ka jirta shirkan oo ay ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubaland ayaa waxa uu imaanaya xilli ay kacsan tahay xaaladda caasimada dalka ee Muqdisho iyada oo maalmihii u dambeeyay ay ka dhacayeen rabshado u dhaxeeya dawladda iyo musharaxiinta mucaaradka isla markaasina dawladda federaalka Soomaaliya ayaa awood u adeegsatay dad shacab ahaa iyo musharaxiinta mucaaradka wararka ayaa intaas ku daraya shirkani inuu hordhac u yahay kulankii uu hore u ilaamiyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday kaasi oo isugu yeeray madaxda dawladda iyo kuwa dawlad goboleedyada isla markaasina ku taariikhaysna 18 ilaa 19 bisha isla markaasina 19 bisha ayaa xasuuq ba'an halkaasii ka dhashay kadib markii dawladda federaalka ay weerar ku qaaday banaan baxayaal iyo musharaxiin ka aragti duwan si kastaba ha ahaatee lama oga shirkaana wixii ka soo bixi doono dhinaca kale qorqor oo xal tacsi ugu tagay xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed xasan cali khayre madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa xalay guryahooda ku booqday madaxweynayaashii hore ee dalka shariif sheekh axmed xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre madaxweynaha galmudug ayaa xalay ku soo booqday gurigooda madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha sheekh shariif sheekh axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada galmudug sidoo kale waxa arkaya ayagoo isxuguraysanaya isla markaasna lagu soo dhaweynayo qorqor guryahooda qoraalka waxaa lagu sheegay in kulamadaasi la xiriira kala warqaadasho ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loogu gudbin lahaa marxaladda kala guurka ay xilligan uu dalka marayo qorqor ayaa lagu yaqaanaa inuu dalaal culus u yahay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo isla markaasina mar allaale markii wax dhacaan qorqor ayuu u diraa madaxda kale kulanka madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa isugu jira kala warqaadasho xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo maareyn lahaa marxaladda kala guurka ay ee xilligani dalka uu marayo ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hase ahaatee qorqor ayaa halkaasi tacsi ugu tagay wixii dhacayna ka raali geliyo maalmihii lasoo dhaafay ama maalintii jimcaha ee isla markaasina madaxweynayaashii hore gurigooda lagu xabadeeyey ama hoteelka ay deganaayeen lagu xabadeeyey sidoo kale xasan cali khayre cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayagoo bannaan baxayana rasaas ood loogu qaaday madaxweyne qorqor ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka ay magaalada ku leeyihiin madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleed ee dalka qorqor ayaa u muuqda mid mar kale xal u raadinaya sidii laysugu soo dhaweyn lahaa fila Soomaaliya iyo siyaasiinta mucaaradka sidaasi ayuuna xalay erga ahaan uga ahaa madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo ee mayalka adiga isla markaasina isku dhajinaya kursiga fila Soomaaliya dhinaca kale mid ka mid ah fanaaniintii ugu caansanaa Soomaaliya oo Muqdisho ku geeriyoota Allah u naxariiste Faaduma Cali Nakruma oo ahayd fanaanad caan ah oo ka tirsan hobollada Waabiri Allah u naxariiste maanta ku geeriyootay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho marxuumada oo maalmihii u dambeeyay xaalad caafimaad oo la xiriirta cudurka safmareenka ee caabuqa 19 loo dhigay isbitaalka Martini iyadoo ugu dambeyntii uu si weyn u soo ritay isla markaasina sababi geerideeda Allah u naxariiste marxuumad Faaduma Nakruma ayaa waxay ahayd fanaanad qaran oo ka mid ahayd tiirar ka fanka Soomaaliyeed sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha xil gaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo warka soo saaray geerida marxuumada Roble ayaa ugu horeyntii geerida Faaduma Nakruma ugu tacsiyeeyay qoyskeeda bahda fanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed wuxuuna ku sifeeyay fanaanad qaran oo kaalin weyn ka qaadatay dhismaha qaranka iyo wacyigelinta bulshada waxaan qoyskeeda bahda fanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu tacsiyeynayaa geeridii fanaanadii qaran Faaduma Cali Nakruma Allah u naxariiste waxa ay ka mid ahayd tiirarka fanka Soomaaliyeed waxa ayna kaalin weyn ka qaadatay dhismaha qaranka iyo wacyigelinta bulshada ayuu yiri Roble qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook Faaduma Nakruma ayaa ka mid noqonaysa hobollo iyo mas'uuliyiin caan ah oo cudurka caabuqa 19 uu soo ritay kuwaasi oo ugu dambeyntii ugu geeriyooday gudaha dalka iyo dibaddiisa si kastaba Allah u naxariiste bahda calansida meedia waxa ay leeyihiin Allah u naxariisto fanaanadii caanka ahayd khabrigeeda Allah waasiciyo fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media
xog xasaasiya guddoomiye mursal oo ka guuray guriga uu deganaa isla markaasina cabsi uu ka qabo in mar kale korontada laga jarto ayuu waxa uu degay meel aan ka fogeyn filla Soomaaliya sidoo kale musharax ku tilmaamay farmaajo gacan ku dhiigle isla markaasina doorasho uu qaban karin kana soo qaybgali karin aan ku horreeyay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa ka guuray guri oo ka deganaa dhabarka dambe ee madaxtooyada soomaaliya dhinaca degmada boondheere mursal ayaa degay guri ku yaala gudaha xeyndaabka madaxtooyada soomaaliya oo u dhow xarunta baarlamaanka ee filla hargeysa iyadoo ay arrintani dhacday habeenkii khamiista oo ku beegneyd markii ay ciidamada dowladda ee weerarka ku qaadeen daljirka daason iyo hoteelka maa'ida oo musharaxiinta mucaaradka ka abaabulayeen bannaanbax looga soo horjeedo farmaajo lama shaacin sababta keentay inuu guddoomiyaha golaha shacabka uu dib ugu guuro madaxtooyada balse wuxuu xilligani isbahaysi dhow la leeyahay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo laakiin farmaajo ayaa ah nin aan laysku hadlay karin islamarkaasina inta badan isbabedelahasa ahaatee mursal oo taasi ka cabsanaya ayaa iminka halkaasi u guuray mursal ayaa filla uganda ee madaxtooyada ka guuray horaantii bishii diseembar 2018kii markii go'doon loo geliyey inuu qabto mooshin ka dhan ah farmaajo isagoo markaasi u guuray hotel u dhow garoonka muqdisho magaalada muqdisho ayaa muddooyinkii dambe wajahaysa xiisado siyaasadeed oo ay uga sii dartay iska hor imaadkii ka dhacay jimcihii 19ka febraayo iyadoo madaxda dowladda ay deegaameysteen madaxtooyada halka siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka ahi ay u badan yihiin guryo u dhow garoonka muqdisho isla markaasina amni ahi si kastaba ha ahaatee lama oga sababta dhabta ahi ka dambaysa inuu halkaasi u guuro hase ahaatee farmaajo ayaa ah nin aan laysku hadlay karin waxaana macquul ahay in uu mar kale go'doon geliyo haddii uu ka soo horjeesto dhinaca kale musharax saciid ciise kama dhici karto soomaaliya doorasho uu ku lug leeyahay gacan ku dhiigle farmaajo hogaamiyaha xisbiga dadka mudana saciid ciise maxamuud kana mid ahay musharaxiinta u taagan doorashada madaxweynaha dalka ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn soomaaliya ka dhacdo doorasho uu ku lug leeyahay madaxweyne xilkiisu dhammaaday oo noqday dembiilo dagaal musharax saciid maxamuud ayaa intaasi ku daray in dhiiggii laga daadiyey shacabka uu hogaaminayay muujinta xuquuqdooda xorriyadeed uu ceeb ku noqday dadnimada iyo ra'iisul wasaare Roble iyo guddoomiyaha golaha shacabka waxaa suuragal ahayn in soomaaliya ay ka dhacdo doorasho uu hogaaminteeda leeyahay madaxweyne uu dhammaaday xilkiisii sidoo kale waxaan la aqbali karin in doorasho lala galo musharax soo noqday madaxweyne hore oo noqday dembiilo dagaal waxaan sinaba u dhacaynin in saraakiishii sarsare ee amniga iyo sirdoonka qaranka ay xilalkoodii sii wataan iyagoo qayb ka ahaa abaabulkii dhiigga ku daatay ee loogu soo horjeeday mudaharaadkii ay shacabka rayidka ahi ku cabirayeen dareenkooda iyo rabitaankooda sidoo kalena aysan jirin cid kalsooni ku qabta inay sugaan amniga doorashada dhiiggii laga daadiyey shacabka u hogaamiyey muujinta xuquuqdooda xorriyadeed wuxuu ceebma dhammaato ahay ku noqday karaamada dadnimada iyo ee ra'iisul wasaare mudane maxamed xuseen roble iyo guddoomiye mursal oo ay ahayd in sharafkooda iyo awoodda xilkooda uusan madaxweynaha xilka ku dhammaaday gaboodfal uusan dushooda uga fulsan iyagoo ka ag dheerayn ayuu yidhi beesha caalamka cidna ka yeeli mayso nabadaynta munaafaqaysan oo ah in la iska hilmaamo wixii dhacay oo miiska wadahadalka lagu sii wado heshiis qabsoomidda doorashada looga gaaro runtii qabsoomidda doorashada waxaa ka soo hormaray dhacdo aan sahlanayn xal u helideeda taas oo ka miisaan culus qabsoomidda doorashada marka hore dhiigga daatay iyo tacadiyada uu ku kacay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waa in meel la saaraa xal u helidda eedeymaheeda iyo ciqaabteeda ayuu yidhi musharaxaan gaboodfalka uu geystay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday waa mid aan ka fursanaynin in jawaab ku habboon laga bixiyo wejiga labaad oo ay yeelanayso kafalcelinta waxyeeladii ka dhalatay gaboodfalkii dhacay u malayn maayo xal siyaasadeed oo qurux badan inuu daawo u noqon karo xalinta tacadiyadii la geystay waxaana la huraynin waa wixii looga bartay in la isaga celiyo kalitalis ayuu yidhi musharaxani si kastaba ha ahaatee waxa uu ku soo gebagabeeyey nin gacan ku dhiigla ahay inuusan doorasho ka qaybgeli karin asigana uusan qaba karin calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.